kuxidhno badda cas 24 TV. Iyadoo guud ahaan uu si weyn u saameeyay xanuunka sanadkan ee caan baxay ee coronavirus ama COVID-19, caalamka isla markaana uu ku hayo faro ba'an la tacaalidiisa, kaasi oo xataa fashil geliyay wadamo badan oo caalamka dhaqaale iyo awoosheegasho isbidayay. Kuwa daris ah oo darbiyo kala xidhay, kaasi oo adduunka ka dhigay ha salaaminina, ha taaban, ha u tegin, hadduu ku taabtana dadka kale ha u tegin. Xanuunkan oo daawo looga bogsado aan lahayn ayaa tallaabooyinkan oo dhan loo qaadayaa, waana caabuq si degdeg ah ku fidaya. Haddaba dhowaan xukuumadda Soomaaliland ayaa magacowday guddida ka hortaga coronavirus, kuwaasi oo soo saaray amarro qaybtood aan fulin. Magaalada Ceregaabe ee xarunta gobolka Sanaag kama muuqdo doorkii wacyigelinta bulshada ee ku aadan xanuunkan safmareenka ee caabuqa coronavirus, taasi oo u muuqata in wasaaradda caafimaadka ee heer gobol ay ka maquuratay ka qayb qaadashada ahmiyadda wacyigelineed ee xanuunkani. Inkastoo aanay jirin kulamo wacyigelin ah oo olole nadaafadeed oo dadka lagu farayo nadaafadda iyo xanuunkan inuu si dhaqsiya ah uu ku fidayo, bulshada magaalada Ceregaabo ayaan fahamsanayn xanuunka coronavirus, waxayna qaybtood aaminsan yihiin inaanu muslimka ku dhicin oo ay Soomaali ahaan iyagu ka badbaadayaan. Bulshada Ceregaabo oo fahamitay lagayay xanuunkani ka aaminsan yihiin maadaama aanay jirin tiimam goobaha ka baxsan magaalada iyo deegaanada miyiga oo aan xataa xanuunkan maqal oo aan laga wacyigelin. ilaahay nala dabcay inuu noo keeno inaanu naseegayn in midgafa dadku hadduu muslim yahay inaan waxba cudurkaasu u imanayn, haddii ilaahay aan la maagona inaanu sina u seegayn, kii meel goondi jooga iyo kii ulu jooga inaanu mid naseegi karin marka ilaahay la maago. Laakiin ilaahay waxaanu tala saaranaynaa inaanu cudurkaa noo keenin. Xanuunkani waa iskaa wax u qabso, iskaa wax uga wacyigeli bulshada. Qof kastoo maxaan ku ladahay dadka professionalska ee dhakhaatiirta iyo bahda wasaaradda caafimaadkaaba waxaan leeyahay, ha lagu dadaalo in ummadda laga wacyigeliyo xanuunkan sida fudud u faafaya. Ummaddeennu roobaday, waxaan ku ladahay deegaanku mar hadduu roobdo dee iska dhib badan yahay, xanuuno fara badan baa ka dhasha. Iyadoo sidaa tahay wacyigelinta wasaaradda caafimaadku ay qabal ay maxaan ku ladahay looga baahan yahay ma muuqato. Dardartii wasaaradda caafimaadka waxaan leenahay shaqadeennii oo mid dheeraadi ku jirto oo bulshada oo dhan nagu ka mid nahay arrintan halkan u fadhiya waa inaan ummadda ka wacyigeliyo xanuunkan ay ka digtoonaadaan oo layska ilaaliyo goobaha la isugu imanayo. Wasaaradda caafimaadkana waxaan leeyahay isuduwaa iyo bahda caafimaadka gobolka Sanaag, roolkii wasaaradda caafimaadku weli ma muuqdo. Waa in wacyigelin fara badan la sameeyo dadkan masaakiinta aan awoodi karayn in la karantiimeeyo. Xukuumadda waa inay keento qorshayaal ay dadka ku wacyigelinayso, ay doonayso in ay xanuunka ka karantiimayso ka wacyigeliso, waayo bulshadeennu maanta maaha bulsho qaadi karta dhibaatooyin iyo xanuuno iyo maxaan ku dhahdaa iyagoo duruufo kala duwan maanta dalku iskaga jiro. Haddana doorka looga baahnaa xukuumadda waxay ahayd inay cid kasta oo aqoonyahana ardayda jaamacadaha maxaan ku dhahday ururada madax banaan ee bulshada wasaaradda caafimaadku kaashato si ay xoogga u saari lahayd in laga wacyigeliyo ummadda xanuunkan khatarta ku haya. Xildhibaan Siciid Miro oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceregaabo ayaan ka wareystay tallaabada ka dowlad hoose ahaan uga meel yaalla xanuunkani. Dr. Siciid Maxamed Xuseen oo isagu baryahan ku hawlanaa sidii ay dadka u fahansiin lahaayeen khatarta xanuunkan ayaan ugu horeyn ka wareystay sida uu ku faafo. Dhankayga waxaa fadhiya aqoonyahan Siciid Maxamed Xuseen, kana mid ah dhakhaatiirta ka hawlgala dagaalada Ceregaabo. Baryihii ugu dambeeyey wuxuu ku hawlanaa wacyigelinta cudurka coronavirus. Ugu horeyn, Doctor, waxaan ku weydiinaynaa inaad nala wadaagto
حنون كان كورونا فيروس يهاجو كيم يسدو جدهان عالم كوسامية. بسم الله الرحمن الرحيم. سعيد والله بعد ما هتسنتهاي. أتكم هتسنتهاي بقشلة نصاب بقتهاي ما أنت موجود. كورونا فيروس سومالي دور دم يأدون كورن هدر وكدركسين هاي. وحويان ومصيبة كوجوا وين هدر أدون كسومري. قرنك كوبي لاتنات. أول مسيلات دي قرنك يودن بي بقول كيس إنه يودن بي مربالي رحنو نوع عصو كلا أي أدون كدعي. لكن هدر كنوا مصيبة قرن. كورونا فيروس هدر أبديت كيس يودن بي وحلكم في مكري سجال بقول يستيد يصدق كنوا قفون كدعي أدون كوردن. عندي مشهد وحويان تطبيع فرتن كون لا بقول يسجاشن. هل فضلك كعف ما ذينا يه بقول يشان يسجاشن كون. استيد بقول استيد استيد. صدق بقول استيد استيد. أدون كجود هان هل كاسو كمرية أنت اللي أوجي هاي ولي بقى وكديوان قشان روح دعاء في ماتك يو قب بدولة دول بوديوان قشان إثيوبيا يو ضد دلال كان نقول هريريسان كينيا جيبوتي سوماليا نقول يو نقول سومال لنا فرت إثيوبيا سجل لاتن كيس بالشيء جيا سيدا هدر هو أبديت كذي WHO أبديت كذي إذا بيجي شيء جيش halka Kenya koob iyo sideetan lagu sheegayo Djibouti 37 case bal sheegaya confirmed ah inta loo ogyahay bahalkii coronavirus Somalia 3 case bal loo ogyahay inta la confirm gareeyay ay dawladdu ku dhawaaqday Somaliland waxa la sheegay maalmihii u dambeeyay in 2 case la helay waliba nin ajnabi ah iyo nin kale oo Somaliland ah oo berbera iyo lagu sheegay iyo bro marka والله هو حنون خطرتي سله وانا حنون مصيبة ساك وحن كده أولي ورر كود بيجي لا بقول يا فرتن كون مرايكن كوا كليه قاضي أدون كشيكتا إنه كنترولان حنون نظن لا بقول يا فرتن كون أو كله بعد لاستي the coming two weeks كلا بده ويجي صو صعدة للي هي بقول دمن دونا حنون كان دونالد ترامب يو قل يهنا عفمات كمركز كا أرين كان سكور استين مركز وحويا وحنون مصيبة هدر مرايكن كا أمريكا، يوروب، آسيا، قاره دي أفريقيا دان كله ورايش سوبر باورز كشيء كتيره أفريقيا دان مدو دل كن مدو سوبر باورز شيء كتيره وريش لي أنا قاعد حكميني أنا قاعد أمان حنونا دم فافا أوردن حنونا كسمي سنعي دلالة تلالة كسمي سنعي إسكيم مبني دوين كسمي سنعي وو تغلي هي نو وو ديمانة يان أفريقيا أدي حنونا دي لقيها لي hadu malaynaysa iyadoo awl ba markii hore la daala dhacaysay xanuunada idan kale faafa infectious disease ka faafa ee harga buu kamid yahay kaniyadu kamid tahay tv du kamid tahay hadu malaynaysa hadu xanuunka soo dhex galo khatartiida ay leedahay waa masiibo nagu soo foole Soomaaliduna waxaad moodaa in ay arrinka aad u cagajiideeso ay arrinkan ciyaar ciyaar bay u haysato ay isleedahay waxani waxa weeyaan iska hargabshiinaysu ba iska oranayaan halisteeda oo male marka dadku waxaad moodaa Soomaalideena ama Soomaaliland dadkeenii Soomaal Soomaaliland ku ku noola gobolka waxa weeyaan umad diyaarsana qawa si kastaba waxaad moodaa in doorki way galinta caafimaadka iyo gudidi heer gobol ee koortaga koronuhu aanay ilaa hadda talaabo ku haboon aanay qaadin xataa way galintoos ah dadweynaha lama wadaagin ma qaban kulamo lagu hortagayo olole nadaafadeed dadka khatar awooda uga bayd marka waxa weeyaan xulana ay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee waaxda caafimaadka xaalad waa talka maraysa dadkii baa lagu mashquulay shacabku baa lagu mashquulay xulana ay waxaanan ka soo gaadhay hadii loo dareemo dadka looga dareemo xanuunka hadii kalena daday ruwaadar iska daa inta yar biyaabe qaadi karo sayid musafarah badda stv erigab